goobtan maanta aan ku sugannahay waa hoolka jeneraalkaahi ee magaalada muqdisho oo lagu qabanayay doorashada xildhibaanada beelaha Soomaaliland oo maanta lagu doortay 7 kursi ay ku soo kala baxeen 7 murashax ay ku gola guuleysteen natiijada hordhaca sidaa daraadeed guddiga doorashada xildhibaanada Soomaaliland waxa u dhiman 3 kursi oo kaliya taa hadii Ilaahay raaxdo tiradooda guud waxay 46 waxay doorteen 43 3 kursi ayaa u dhiman alxamdulillaah sidoo kale doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay mareysa magaalada Baraawe waxaa lagu doortay 7 xildhibaan iyagana maanta ayaa 7 murashax ayaa ku soo baxay natiijada hordhaca magaalada Dhuusamareeb iyadana 4 murashax ayaa ku guuleysay tartanka doorashada tiradii guud ee dalka waxaanu maanta dhaafnay xaajiskii ama kala badhkii kuraasta la dooranayay oo ahaa 275 waxaanu dhaafnay maanta kala badhkii oo ah 139 kursi oo la doortay guud ahaan inta la doortay maanta waxa weeyaan ilaa maalintii la soo bilaabay 133 kursi meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa doorashadana waa kasii labalaabaynaa waxaanu hambalyeynayaa guddiga doorashada xildhibaanada beelaha banaadiriga oo xalay toola goor dambe saacadihii dambe ku dhawaaqay 5 kursi ee beelaha banaadiriga ku mateli doonay xildhibaanada golaha shacabka doorashadoodana waxa la qabanayaa wiiga soo socota hadii Ilaahay raado waanu hambalyeynayaa guddiga doorashada Soomaaliland iyo guddiga doorashada xildhibaanada banaadiriga oo iyaga jadwalkii loogu talagalay ku soo dhameystiraya wiiga soo socda hadii Ilaahay raado.